sudah wada warka subaxnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarkum beelka furta oo warkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabdi ah qodob xasaasi ah ina soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo meesha oo degi doona markii uu xilka ka dhamaado oo la ogaaday marwada madaxweyne farmaajo Seyna Macalin oo haatan ku sugan magaalada Kampala ayaa waxa ay bilowday in ay magaalada Kampala ka raadiso guri kira ah oo ay degaan reerkeeda kadib marka madaxweyne farmaajo xilka laga tuuro amaba looga guuleysto kursiga doorashada soo socota madaxweyne farmaajo ayaa wajahaya doorasho la hubo in dib loo soo dooran doonin waxaana la sheegay in isaga iyo reerkiisa ay qorsheysteen in ay degaan dalka Uganda sida ay calansida media u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Kampala waxaa marwa Seynab la soo tusay ilaa 3 guri oo ku yaala magaalada Kampala waxaana xogta ay sheegaysaa in ay ku qanacday guri ku yaala xaafadda Kiwatulu oo ku taala duleedka magaalada Kampala kaas oo ka kooban ilaa 6 qol halka uu degi doono madaxweyne farmaajo marka uu xilka ka dhamaado waa guri ku yaala magaalada Kampala ee ay marwadiisa kireysatay lama huba in ay gadan doonaan hase ahaatee maadaama madaxweyne farmaajo uu ka taajiray waxyaabo badan isla markaasina lacag aad u fara badan oo haysta xogta aan helnay ayaa sheegaysa in gurigaasi ee kira ahaan u raadisay marwada marwa Seynab ayaa ka mid ahayd wafdigii oo horkacayay ra-iisul wasaare ku xigeenkii dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo halkaasi u tagay ka qaybgalka furitaanka warshadda samaysa sokorta oo ay furatay haweeney Soomaali ahi si kastaba ha ahaatee gurigaasi quruxda badan oo meeshaasi ku yaalla ayaa uu degi doonaa madaxweyne farmaajo markii uu xilka ka soo dhamaado amaba kursiga loogu guuleysto dhinaca kale shaqaale Hindiya ka soo jeeda oo afduub ahaan loogu haysto Muqdisho muwaadiniin u dhashay dalka Hindiya oo u shaqeynaya mid ka mid ah shirkadaha fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayay la soo diristay xaalad aad u adag warbaahinta waddanka Hindiya waxay tabinaysaa in 30 muwaadin u dhashay dalkooda ay horaantii sanadkani heshiis la galeen shirkad laga leeyahay Soomaaliya balse aysan helin xuquuqdooda Life Hindustani oo ka mid ah warbaahinta ugu caansan dalkaasi ayaa warinaya in ehelada dadkaasi ay faafiyeen muuqaalo ay sawirro ka turjumaya xaaladda adag oo ay dadkani ku sugan yihiin warbixinada la baahiyay waxay sheegayaan in muwaadiniintaasi laga qaaday baasaboorradii ay wateen sidoo kalena ay mushaar qaateen kaliya 2 bilood hay'adda xuquuqul insaanka dalka Hindiya ee safaaradda Hindiya ee magaalada Nairobi ayaa sameeyay dadaallo ay ku baadigoobayaan inay dadkaasi xurriyadooda dib u soo helaan waxaana la rajaynayaa inay dhawaan heli doonaan warbaahinta madaxa bannaan badi ma hesho xogaha dhabta ahi ee ku saabsan arrimahan oo kale maadaama ay dowladda si gaar ahi u dabooshay kiiskani dhinaca kale guddoomiyaha xisbiga wadani ee Soomaaliland oo laga helay cudurka caabuqa 19 guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ahi ee wadani Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa la sheegayaa in laga helay cudurka safmareenka ee caabuqa 19 qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook-ga ayuu ku xaqiijiyay in laga helay caabuqa 19 kadib markii la baaray waxaana uu sheegay in uu galay karantiil muddo 7 cisho ahi waxa uu soo qoray alxamdulillaah calaa kulli xaal maanta waxaa la iga helay caabuqa 19 baaris kadib waxaan aan ku jiri doonaa karantiil iskay ah oo 7 maalmood ah sida dhaqaatiirtu ku taliyeen caafimaadkayguna aad buu u fiican yahay ayuu yiri mucaaradka mudane Cirro deegaanada Soomaaliland ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada Soomaaliya sida weyn oo u saameeyay cudurka caabuqa 19 waxaana dadka laga helay ku jira xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland dhinaca kale golaha wasiirada galmudug oo sharciyo muhiim ahi ansixiyey madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada galmudug oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada kulankaasi ayaa lagu ansixiyey shuruucda kala ah sharciga shaqaalaha rayidka ahi sharcigan nidaaminta iyo naqshadeynta magaalooyinka galmudug sharciga dakhliga gudaha oo ay soo gudbiyeen wasaarada kala duwan sharcigan ayaa waxaa soo gudbiyey wasaaradda shaqada arrimaha bulshada howlaha guud iyo guriyeynta iyo sidoo kale maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale sidoo kale sharciga dhismaha guddiga adeega garsoorka ayaa maray akhrintii koowaad madaxweyne ku xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa madaxweynaha ku wehelinayay kulankaasi xog xasaasi ayaa fadeexad xarunta gobolka Banaadir oo korontadii laga jartay iyo warar dheeraad oo ka soo baxaya mid ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa muddo saacado ay korontada ka jartay xarunta dowladda hoose ee Xamar kadib markii la siin waayay lacago kumanaan kun oo dollar ah oo lagu soo dalacay gobolka Banaadir gaar ahaan xarunta dowladda hoose
warbaahinta ayaa ogaatay in gelinkii dambe ee 20-kii bishii ilaa 21-kii ay koronto la'aan ahayd xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu guuleystay in la soo daayo maqribkii dambe isjiijiid kadib heshiis kale oo la gaaray. Wararkan helayna ayaa sheegaya in lacago badan oo si gaar ah lagu yeeshay dowladda hoose ee Xamar isla markaasina ay ka cagajiideen bixinta lacagta, taas oo sababtay in adeegii korontada gabi ahaanba laga jarto, halkaas oo musuqmaasuq xooggan uu ka jiro. Muddo lama bixin lacagta waxayna gashay isku tuurtuur iyo cagajiid badan. Sababtaas ayaa keentay in aan jarno muddo kooban, laakiin markii dambe waa laga heshiiyey, ayuu yiri mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda jaratay korontada. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in muddo saacado ah laga jartay korontada, waxayna arrintaasi gobolka ka dhex abuurtay buuq aad u fara badan iyo isqabqabsi. Muddo kooban ayaa la jartay korontada, waana sax, waxaa daahday lacag bixinta, waana ogtahay xarunta dhismo ayaa ku socda, aadna loogama shaqeeya, ayuu yiri sargaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta. Horey ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar looga jartay biyaha muddo isbuuc ahay, waxaana xarunta gobolka laga soo sheegayaa maamul xumo xoog leh oo ka jirta xafiiska iyo shaqaalaha guudba. Arrintani ayaa imaanaysa iyada oo dalka uu ka maqan yahay duqa Muqdisho Cumar Finish oo arrimo caafimaad u jooga dalkaasi Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Banaadir ayaa fadeexadani kusoo bixiysa, isla markaasina lacagihii biyaha iyo korontada loogu talagalay ayaa gebi ahaanba la musuqmaasuqa, isla markaasina isqabqabsiga ayaa sii xoogaysanaya. Dhinaca kale, goorma ayaa codka kalsoonida loo qaadayaa golaha cusub ee wasiirada? Xildhibaanada golaha shacabka ayaa berrito Sabti ahay xaruntooda Villa Hargeysa ku yeelan doona kulan xasaasi ahay. Taariikhda waxay berrito ku beegan tahay 24 Oktoobar, waxaana ajandaha golaha shacabka uu noqon doonaa inay cod u qaadaan xukuumadda uu dhowaan soo dhisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilo wareedyo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in qaar ka mid ahay golaha cusub ee wasiirada ay kulamo gaar-gaar ahi la yeelanayaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waxaana la fahamsan yahay inay weydiinayaan codka kalsoonida. Waqtiga xilhaynta dowladda ayaa gabaabsi ahay, golaha wasiirada ee cusub ma haystaan waqti ku filan, balse waxaa laga sugayaa sida ay marxaladaani kala guurka ahi dalka ugu samata bixiyaan. 19-kii bishan ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo doortay golihiisa wasiirada oo ka waji duwan xukuumaddii la riday dhammaadkii Julaay, waxaana la sugi doonaa kulanka golaha shacabka iyo natiijada ay helaan golaha wasiirada cusub, haddii akhlabiyadi la siiyo iyo haddii aan la siininbo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda oo deegaano kala wareegay ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21-aad, ayaa waxa ay maanta weerar ku qaadeen deegaanada Labidulle iyo Siina Dhaqo, kuwaasi oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb, isla markaasina ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaanadaasi, waxaana saraakiisha howlgalka ciidamada hogaaminayay ay sheegeen in ciidamada la wareegeen deegaanada Labidulle iyo Siina Dhaqso ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha guuntada 15-aad qaybta 21-aad Jeneraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa sheegay in ciidamada ay khasaaro xooggan ku u geysteen dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaasina ay si wanaagsan u sugayaan amniga deegaanada ay la wareegeen. Sidoo kale, taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ahi Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galguduud ee gobolka Galmudug. Deegaanada Labidulle iyo Siina Dhaqso ayaa waxa in muddo ahi maamulayay ururka Al-Shabaab, waxaana ay noqonayaan deegaanadii saddexaad ee ciidamada dowladda ay kala wareegaan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb.